assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga qisada dhagaxii nebi muuse calayhi ssalaam ka haday dharkiisa kuna qasbay inuu qowmkiisa ku soo baxo isagoo qaawan waxay banu israa'iil nebi muuse calayhi ssalaam u dhibeen si aanay u dhibin ambiyadii isaga ka horeysay waxay mar walba shaki gelin jireen runsheegistiisa iyo nebinimadiisa weliba iyagoo indhahooda ku arkayay intaasoo mucjizooyin ah oo uu alle subxaanahu watacaala ugu soo dhiibay nebi muuse calayhi ssalaam waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisada dhagaxii nebi muuse calayhissalaam kala cararay dharkiisa kuna qasbay in uu isagoo qaawan ugu soo baxo banu israa'iil hortooda iyo sababta ka dambaysay in ay dhacdo mucjisadaasi waxaana daliil uga keeni doonaa qur-aanka kariimka ah iyo sunnadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam daawasho wacan balse ka hor inta aanan bilaabin haddii aad nagu cusub tahay fadlan ha iloobin janalka in aada sabskribe saarato si aad inoo dhiira geliso gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga waxaa qisadan la yaabka badan noo soo wariyay nebigeenna moxamed sala allahu calayhi wasalam waxayna dhacday xilligii nebi muuse calayhi ssalaam kaasoo aada ugu dhibtooday qowmkiisa caqlixumadooda iyo ficilladoodii la yaabka badnaa iyo dhibkoodii wuxuu nebi muuse calayhi ssalaam ahaan jiray mid aada ugu dadaala asturnaanta jirkiisa markaas bay qowmkiisa ugu tuhmeen in uu sidaas u samaynayo si uu u qariyo cillad ku taalla jidkiisa waxayna dhaheen imaa wuxuu qabaa baras ama xanuun kale ama waxaa jirkiisa ku taala xumaato kale oo uu qarinayo markaas buu alle subxaanahu watacaala doonay in uu nebigiisa ka bari yeelo waxyaabaha ay ku tuhmayaan iyo in uu ka reebo dhibkooda عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كانت بنو اسرائيل يغتسلون عرات ينظر بعضهم الى بعض وكان موسى يغتسل وحده فقالوا والله ما يمنع موسى ان يغتسل معنا الا انه اضر فذهب مره يغتسل فوضع ثوبه على حجر ففر, ففر, الحجر بثوبه فخرج موسى في إثره يقول ثوبي يا حجر حتى نظرت بنو إسرائيل إلى موسى فقالوا والله ما بموسى من بأس وأخذ ثوبه فطفق بالحجر ضربا أبي هريرة الله كرى لنقضي وحو النبي صلى الله عليه وسلم كوريي إن أويري banu israa'iil waxay ahaan jireen kuwo hal meel iskula qubaysta iyagoo qaaqaawan oo midba mid ka kale eegayo nebi muusene calayhissalaam wuxuu keligiisa ku qubaysan jiray meel ka durugsan dadka markaas bay banu israa'iil waxay dhaheen wallaahi muuse wuxuu nagula qubaysan la-yahay wuxuu qabaa adarro adarraduna waa xanuun ku dhaca xubnaha taranka ee ragga kadibna xumeeya xubinta muuqeeda wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebi muuse calayhisalaam u baxay in uu soo qubaysto markaas buu dhagax meesha yaalay kor saartay dharkiisa kadibna dhagaxii ayaa kala cararay dharkiisa markaas buu nebi muuse calayhi salaam dhagaxii daba orday isagoo dhahaya dhagax yahow issii dharkayga ilaa banu israa'iil ay ka arkeen nebi muuse oo dhar la'aan ah kadibna waxay dhaheen wallaahi muuse jidkiisa wax dhib ah ma qabo markaas buu dharkiisa ka qaatay oo ulna ku dhuftay dhagaxii wuxuuna alle subaxaanahu wa tacaala dhacdadan ku xusay qur'aankiisa kariimka ah wuxuuna yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu kaladiina aadow muusa fa bara'ahu llaahu mima qaaluu kuwa alle iyo rasuulkiisa rumeeyey oo imaanka laga helayow ha noqonina kuwii nebi muuse dhibay oo kale oo kadibna uu alle ka baryeelay wixii ay ku sheegeen kuwa nebi muuse calayhi ssalaam dhibay waa qowmkiisa banu israa'iil wixii ay ku sheegeenna waxay ahayd in ay dhaheen wuxuu jirkiisu leeyahay ceeb uu qarinayo dadka qaarkood waa ayla yaabi doonaan qisadan waxayna isweydiin doonaan sidee buu dhagax u cararayaa isagoo nafba lahayn balse taasi ma ahan arrin alleh subxaanahu wa tacaala agtiisa ku culus mana kqariibsan doono qofkii rumaysan mucjisooyinka nebiyada iyo waxyaabaha aan caadiga ahayn ee uu alle subxaanahu watacaala ku ayiday ambiyadiisa dhagax inuu cararo kama yaabbadna in baddii la kala dhambalo iyo in dib loo soo noolaysiiyo naf dhimatay iyo in dabkii laga dhigo mid qabow oo aanan dhibbagaysan iyo kuwo kaloo badan oo ka mid ahaa mucjisooyinkii nebiyada wuxuuna alle subxaanahu wa tacaalaa ogaa in tuhunkan lagu tuhmay nebi muuse calayhi ssalaam iyo risaaladiisa ay tahay mafsado ka weyn kana daran in la arko nebi muuse calayhi ssalaam cawradiisa dhibka nebi muuse calayhi ssalaam gaaraya haddii la arko cawradiisa ayaana ka fudud tuhunka ay qowmkiisa ku tuhmeen wuxuuna alle subxaanahu wa tacaalaa in ay arkaan ugu suuro geliyay daruuro awgeeda daruuradaas oo ahayd in tuhunkan laga qabo laga baabi'iyo nebi muuse calayhi ssalaam waxaan filayaa in isada inaad ka wada faaideysateen haddii aad ka faaiideysatay fadland ha iloobin in aad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada haddii aad nagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka in aad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso دنبل الكنافورس أي كوسواران مقال لدينا حيقا صدقك لها إلا بنا إن أدركت يدنا لوغ ريبتان قابتهوس منتسكا هذا والله سبحانه وتعالى، أعلى، وأعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته